السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر الأوادة برنامج كيني داده ما أنتوا حين كهلينا ما عرفت ولي وحين كده حشرنا لوقد هذا الكي هذا الكو ما عرفت رنتي ووح أمهم سنة بالآذن كم عرفت إسكو مارين كراميل ما عرفت إسكو ساري كرت إسكو سو ساري كرت مركا مهمة ده وحواي المهم إن آد بيرنتي أولي ثان مركا إن لنا عاكل اسمع بان وحمد waxaan rajaynayaa inaan ma aragtay markasta markaan dhowr program sameeyo laba ama saddex sameeyo isku xigto oo hadalka ah luqada ah sida luqada ilmaha loogu dhisi karo insha Allah ee lix ilaa waxaan ka soo hadalnay 8 ama 10 bilood marka maanta hadda waxaan ka hadlaynaa 10 ilaa 18 bilood 10 ilaa 18 bilood waa macnaha sanadii bar inta cunug ka gaariyo isku dhawdahay marka isku dhawdahay marmar wuxuu isku way isku sameeyaan isku soo noqonqodaan waxa yeelay labada sano ee barka ilaa labada sano bar inuu nuu ka gaaray ama inta laba sano ee laba bilood ka gaaray saddex bilood waa isku state waa isku ma aragtay waa isku mid isku dhaw yihiin marka insha Allah cunuga hadda 10 bilood markuu gaaro waa inuu ma aragto waxyaalo badan hadalka hadda dhigi jirtay cuntada cun cunto biyo wax kelmado oo ma aragtay xoogaa soo noqonoqda kelmadaha soo noqon waxaa laga yaabaa inuu koobkii cab u yaqaano waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inuu wixii u yaqaano actionkoodii micnaha wixii ay la imaanayeen micnaha koobkii cabitaanu la yimid qaadadii cuntay la timid inuu qaadadii saa u yaqaano laakiin uusan qaadadii koobkii saa u dhahaynin laakiin cuntadii uu dhahay markuu ma aragto arko oo waxaan waxay sameeyaan u garan karo marka hadda cab waa koobkii marka markuu koob arkaba cab inuu iska dhaho u badan tahay hadda laba kelmadood inuu isku dhejiyo laba eray inuu isku dhejiyo keenaya oo imaato word in la dhahan jeclaha word oo macnaha sentence-kii oo kale ama word ay timaado oo isku xiro hooyo cab ma aragtay aabe isi inuu hadda laba kelmadood isku xiro weli ma aha weedhan oo wixii oo dhan uu sheegan kara laakiin inuu isku xiriyay marka adiga maxaa loo baahan yahay cunugan markii uu hadda bilaabay inuu hadlo oo isku xiriyay kelmadihii khalad badanaa dhacaya inta badanna dadkeenna waxa waaye waxaan arkay ilmo yaryaroo dhallinyaro ama yaryaroo wadamadan la geeyay wadankii wadamadan laga waday wadankii markay tagaan cunugii kelmad khaldan oo dhahaya waa lagu qoslayaa marka cunugan haddii lagu qoslo waxaa ka reeb banaanaysa inuu cunugaas mar dambe meel banaan ku dhaho wixii lagu qoslay bini'aadanka wax yaalaha gadaal u dhiga marka cunugii markuu hadda kelmad dhaho oo weliba si khaldan u dhaho weligaa ha tusin khalad inuu u yiri waxaad dhahaysaa kelmaddii baad waxaad u dhahaysaa si saxsan ka soo qaadba hadda wuxuu yiri qaado si qalad u yiri qaado ha qaado baa leedahay xitaa ma tusaysid inuu khalad u yiri laakiin adigii baa ku celcelinayo si uu u maqlo waxay u sahlaysaa marka dambe inuu saxo laakiin haddaa ku tiraahdo waa khalad sidaanaa loo dhahaa mar dambe inuu hadalkaa kugu soo celiyo cunuga ha ka filanin wuu isxirayaa bas intaasaa ugu dambeysa inuu kelmadaas mar dambe ku noqdo bil-aadankana waa saa qof weyn iyo qof yarba kelmadaa hadda ku dhibo markaad accent leedahay markii hadda luuqaduhu ay kugu adag tahay waxa kugu adag waa ka fogaanay bikas adigu qof weynaa taha waa iska ilaalinay kelmad ka sahlana isticmaale ilmaha yarka maskaxdaa weli ma gaarin uu isdhaho kelmad tan ka yar ku bedelo laakiin waxay ku khasbaysaa ilmihii inuu ka noqdo inuusan mar dambe hadlin waxa ilmaha wadamadan naga wadana runtii wadamadan laga wado oo soomaaliga aan looga hadlinina oo wadankii markay tagaan aysan hadalka ugu noqdo aysan si fiican uga hadlin waa sidii loo lahaa khaladaa tiri ama loogu qoslayay marka ilmaha marnana lama tuso khaladkooda maxaa yeelay waxaan niri
المهم مركو الشيلات الضواب لود واسحتان مرنا نخلط ما قالوا واسحتان خلط كو قالوا ومدد ك ك ك كسحيست وقسحيست قروح بدن وقسحيست أذن تسنين إن ما أركتي أذن تسنين إني وحن خلديهن لك أذو أسد سحدة هذا أرد هذا مركا وحب لعبة يا هذا البدن مركا أديكي مركو هذا كان له هذا هاي هدوك له عب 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 كوب كي أكسد ها كوب كا عبتان بانكو غشبة ساسا لولا هلا عبتان بانكو غشبة وغشب وح كشب تي شيء أورنجو سا كشب تي مبيا كشب تي ما وح كشب تي عنا كشب تي وحي أت كشب تي وأنا أشيك تم حي المهن أذو وح كعبرنا هذا وح أنت كشب تي أفك إسكسيسد الم بدن وهذا وح يصير هذا مركي المهو بلعبان إسكولا ده أمن حنانوينك وحالة سمية وحالة ده إن امتحان ما هلا assessment وح لفيرنا عنق عن ميشو كتشوجو والله لو حن كهلا يا هذا أشقة يا حنانة واي لا بس أنا أسبوع لو بدي أسبوع على سودا في صدق حدي أسبوع على سودا في وح قراي ما أركت أن assessment كسميني المهاس عنق قلب ميشو كتشوجو أنا المصو مالي ما حيو لكن المصو مالي وبدنه دتك كله رومان كله أنا يقولي ترى سنترك إقال شقية halka hal cunug ma aha inta kale waxay ku wada jiraan waxa la galiya ilmaha inuu luqad ilmahan luqadiisi stage kiisi u soo joogin macnaheedu meeshii laga rabay uu luqada ka gaarin marka luqada hadaada ka gaarin meeshii laga rabay noloshaado dhan gadaal waay waxa gadaal ku tahay ummada iyo xiriirkeedii inaad la ciyaartid waxa gadaal ku tahay inaad buugaagtii qabsatid macallimaash macaamilaadkii wixii meeshii kula joogay sidii loo ciyaaray mar luqadaada haday hooseyso wax kasta oo sameeyso waa hooseeya wax kasto asameysid taas meel ku qorto wax kasto asameysid way hooseeyaan maxay waa luqadu waa waxa qofka maxan ku ogaanaa cunugan inuu wax yaqaano kaliya luqada iyo wixii ugu la hadlo marka waxa xumaanaya siduu ilmaha kale ula ciyaaraya waxa xumaanaya siduu u ciyaari lahaa waxa xumaanaya socodkiisa xitaa inta badan ilmaha waxaa loo kala qaybiyaa lix area lix maaragta area loo kala qaybiyaa kulli luqadaad haday dhacdo kulli way dhacaysaa wax kasta oo kale way dhacayaan marka luqada ilmahaas waa inta maxay ku dhacayaan ilmahan waqti lama gelin inta yaraayeen ama telefoon aan haystay ama telefishin aan hoosta loo geliyaa hooyo ah ilmahaaga waqti si ama aabo ah hooyo kaliyana yaana saarin dhibta ay aababa markii hadda uu 10 bilood cunugi gaaro waxa sameynaysaa wixii siinaysaa u sheegaysaa marka cuntadii siinaysaa dharkii markaa ka bixinaysaa kama bix ilmaha inuu dharkiisa iska bixiyo asagoo 10 bilood ah inuu wax iska bixin karo inaa sogaska inuu isku dayo asaga laftigiisa waxa sogaska uu gashanayo isku dayaayo waxa isku xireysa ishi iyo madaxi iyo maskaxdiisa u shaqeynayaan yuu sagashan ma gashan karo laakiin murqihii ay dhiseysaa wuxuu u baahan yahay inuu isku dayo waqti si waqti geli hadhowtiya waqtigaas ka faa'iido ka mar kale baad ka faa'iidi doontaa hadda ha ku degdegin haysidihin waqti ma hayo wax ma hayo laakiin waqtigan maanta aad haynin maalin kale baa ka shalaayaysaa maalintu GCSE inta ku soo dhameeyo English muxuu keenay di i wuba dhacayba maalintaas ka shalaayay adaana khaladka inta badan iskale maxaa yeelay ilmahaanu adigaan geynin meesha u baahnaa sogaskaas isku dadayay waxaas isku xirxiraya waxaas uu sameynayo muruqiisi ay dhiseysaa gacmihiisi ay dhiseysaa qalinka in qabsado wax walba isku soo noqonayaan marka waqti si cunugan waqti si kan kale hadaa haysatid iyaga inuu cunug walaalkiis inuu xitaa ma aragtay marka wuxuu gelinaysa uu ka caawiyo luqadii dhiseysaa waxay dhiseysaa xiriir kalsoonidii ay dhiseysaa qof ilmuhu haday hadli karaan ilmuhu haday hadli karaan waxay rabaan sheegan karaan kalsoonidiisa ay dhiseysaa marka waxa dhacday hadda ka hor waxaan soo galay bas anoo xijaaban markaas kuleelna way ahayd runtii markaas ilmo yar oo bushir ku jira waxaan qiyaasayaa 2 sano inuu ka yar yahay cunugii bushir lagu wada ama hadduu ugu bataba 2 sano ee bar jiro hooyadiisa wuxuu ku yiri naagtan waxay qabtaa maxaa waaye markaas ku tiri naagtan waa muslim weeye sidaas cadaan bay ahaayeen markaas wuxuu yiri markuu ag taagnaa markaas waxay ugu tiri raalli noqono wax dhibi ma jiro waan ku yiri waxba ma aha markaas wuxuu yiri maradeeda naagtan ma taaban karaa hooyoy markaas ay tiri waxay damacda inayna u diido san ku yiri dhib ma laha ha taabto maradeeda ilmihi yarka ahaa maradeeda inuu sidaas u taabto markaas yiri waa mare macaan mare macnaha waan ka helay camal ka waran waa 2 sano iyo bar haddaan la siinin fursadaas cunugii uu ku dareemo inuu wax weydiin karo wax fiican looga jawaabi karo la tusay in ma aragtay
لا احترامي هذا الكيسي لفيري أو لا لقال لويني يي وحي قالي نيسا مرك إنو ليه وشيغن كروح وربي لكن ورنا قا آم سال ديلا أنا قونا كس أنا قنا أنا هذا هذول ده ناقم رزيد أن تاب ورنا قا تجعنت أن تدار وربحه وقرفته مرك ساس ساس سا أمد كلا سر سريسي سي مرك المها وح اسكت ده إذا أنا ما عرفت لو قديسي أت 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 وقروناتي مركات هل ليس ده وقروناتي واحد بالآذنك وقفك بالآذنك والميس وقرون عن كرنا وحي إلهي بكوسي إلهي بدو كوسي سومالي إناتها قف مسلم إناتها إنا المهاجي هو ينك سومالي ما شاء الله ودم رنتي ما أركتي أد وقرون رون مركات نقطة قرق كل هجات جنتي سي بهالك ينو حق أقد قرق كلق وحنو ننو حكا في عن قف بالآذن واحد دي واحد لقلينا investment واحد دي واحد لقصو سارعيو بالآذن أوفي عن واحد وحلاقة صوصاره واحد وحلاقة ليه حول حاجة المسك حدا هذا واحد إله كبير واحد أقرن إلما حاجة ما حي يلي تشيل كان أدي ملي هتكلي ومد سومالي ده بيلا هرعيان هدي أدي كمان تي سوق كهجلين يك هجلين أنا جينا كهجلين أدي كلي كه مجلين ودن كسومالي بيك هجلين ومد إسلام كه هجلين مرك واحد كواني نايا إن أنت عيرت إلما حاجة أقرن كرتيد أهوري كرتيد لو قدس أكل استد هاي مكاب عربتها معانا عربتها حان كوا سمية وحز كلا هذا الوحى سمينيس فعل كسمينيس إلهي لو قدوك سيك كلا هذا وحب ما حتى هدوس عنق سو مالقي سو أتكين لكن فهم كسي أتكانيس كل سو ندي سي أتكانيس وح أتكانيس إنه قفي هاي بالآذن وح أقفي عن وح لقريو نفطة أقفي عن كل سوني نفطة إن لقليو نفطة هدي كل سوني لا هذا لو قدنا لا هذا معناها قف دين لنا أتهاي هذا إن شاء الله صباح هاي مركا هذا الكهل لو قرونا مركز ده يتمن بلود عنق هذا مركو قارو كلمة ذي اسكو حرا مركا إنا حرير كي كلمة ذها أو ما عرفتي اسكو حر معين وإنا أدق اسكو حرت هذا هدوك له مر مروح يده هن عبتان بهذا أنت بدنا وحن سوا قاعدني عب كوبكي مع عبتان أنا كوجش بها هاي عبتان كيف كوجش بها وحن كوجش بها وحن تصبيه وحن كوجش بها وحي كلو أدهيسة معانا كوجش بها مركا أسقي هذا هو بعانه بحيث هكينا إنه وحي برتمج عيسى إنه عنق يفكر أحوجا استاجو حسله هو يصدح أفر وحي كسيس وحك الدوين ك كقاعدتها مسكحين cognitive development waxa la dhaw bay dhisay waxay cunugii inuu fakaro bil'aadanka waa inuu fakaro xayawaan ma nihin waa inaa fakaro marka waxay baraysaa inuu fakaro xitaa uusan ku degdegin wixii ilmuhu hadho markuu weynaado markii la siiyo wax kala duwan inuu fakaro inuu iska dhexboodo wixii sidii qof faalan ku dhex dabaasho ma noqonayso tarbiyada guriga ba keenaysa hadho qofki inuu noqdo qof istaagsan oo markii hadho lagu siiyo ma aragtay wax kala duwan ama choices kala duwan wax kala duwan lagu siiyo inaad ka xulatid ka u baahnaad guriga ka soo dhisantay diihii ma rabta makana rabta makana rabta xitaa marka wax karinaysid ilmahaaga oo hadda 18 bilood gaara inkastaan luqad hadda ka hadlayo aan ka hadlaynin ma aragtay sidii murqihii wixii u shaqeynayeen marka lan ka hadli doonaayadan insha Allah hadda marka wax karin bariis yar xitaa digsi ugu shub qaada si ha walaaqo wax badan ay u taraysaa aadan aadan dareemi karin waxay u taraysaa fadhiga uu ku xasilay cunugaagu inuu hadhowti marka banaanka u baxdid wixii asiisay uu ku xasilo meel la fariisto ama baski uusan kula urdin ama meel marka tagtido ilmihii kala ma aragtay parent evening ama waalidkii macallimiinta aad arkay inaa waxa u dhibtay uu ku xasilo halkaas ka bilaabanay pasta yar bariis yar ugu shub ha ku ciyaaro ha jajabiyo ha ku ur gurigan wasaqdiisa iyo alaabtan marmar waxa arkay guriga oo maleeyneysa marka soo gashid gurigan ilmo ma joogaana isleedahay maxaa gurigan alaabtan waxba kuma taraysa qofkan akorinaysa wax ku taraayo waxa gelisidaana insha Allah ka soo baxayo marka saasay u dhismaysaa waxaanan hadhow waxay link la yeelanay waxay hadhow la socotaa oo daba joogta marka hadhow weynaado meel uu aado qof meel fariisto noqonaya xasilan markii wax loo keenay kala doorto hadli kara ku xasili kara wixii loo dhiibay codkiisa markii meel la fariisiyo ka jawaaban kara oo ka ma aragtay ka dhiiban kara oo you know xigmad leh ogtahay marka insha Allah ta'ala waxaan leeyahay ilmaha ha loo dadaalo hana si fiican ah loo kariyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh I'm sorry.
وإذا